بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال ملو بأدون قد كجوكتان عندك داواني سامبا كسو دوهذا تيفيق عالمي هاي سومالي كيبل وبرنامج قارا عن وحل لينو ان دورشوين كبريتا كدع دونتا اما عدين تا بريتا كدع دونتا ودن كان انجريس كأه دبعا يدو تيفيق لغا داواني ان ملو البا ادون كميدا لا يان وحن ميسان كساري دورنا ان عدين تاس بريتو كدع دونتا ودن كان انجريس كأه ولو كلا دورنا يو اني ودن كان جريت بريتان كميدا هاتو قارد يوروب اني قولي ديدو اشتاكتو ان وام حي عقبتها صوفو تساري كرا ان امدينا وما حي فائدوينك لغا هلي هدي يورب لغو بيرو واسم حي دواتوينك إيمان كرا ان دودت رنتي فربادان ايا كسعودة ودنكن انجريسك عضين ترو وبرتو ان طبعا ان بغلالكن او سوماليها ايا كميد اهددك ايا رنتان سامين يسو او حقنا قوله اني عضيان ان وحان بورنينا اني عدكو دو ايوغو ديبتان ايوغا قرانا يميشا دانتو دو كجرتو لكن وحان اصو بندقينا لبضا ميزبا دود دكو كدو دي ان يورب لغو بيراي بانو وناكسن يكو كلاو يغنو كود دو دي إن آن يورب لغو بيرن با ودن كان انجريس كو وناكسن و انجريس كو كلغيس آهادو كيبا سحسن كيبا قمان كيبا سلاة داي دانتا تدكينا ايا كجيرتا دودا هاس ايا نو ادلو وداك دونا سيدو كلا او حاقاتك تلافكا او نوغا قيب غالان دونا غريقان سوماليه دو اساو كهال دي دونا ان سامين تا عرنتان اي كو يالان دونتو لنعا دادكا ان soo galootiga ah ama wadankan u soo guuray oo iyagu asal ahaantood ka soo jeedin ee immigrationka ama immigrantiga la dhaho en lawyerka ayaan weydiin doonaa balsaameynta ay yeelan doonaan kaba soo qaad ninka Sweden oo kale inta ka soo guura soo Swedish citizen halkan soo gala oo wadankan ingiriiska yimaada oo ka shaqeysta hadii ingiriisku uu ka baxo Europe saameyn noocee ay ku yeelan doontaa su'aalahaas oo kale ayaan isweydiin doonaa aan muhiimaduna waxa weeye qof walba Soomaaliya oo barnaamijkan daawanaya aan Brito inuu codeeyo library-ga xaafadda aad ka codeyn kartaa ilaa 10ka habeenimana way furan tahay aan doodaha labada dhinacba waa idin soo gudbin doonaa insha Allah aan balse markii hore waxaan ku bilaabayaa aan Maxamed Ciige oo kamida aadan aan consultants oo ah kariyaqaan Soomaaliyeed oo wax badanna aan ka soo shaqeynay arrimaha immigrationka ama qaxootiga baan dhahay. Aan salaam aleekum Mustaqiga way maqleysaan uma leenaya. Ah sidaa ma ku maqayaa aleekum salaam. Adba kaaga madcelinaya waqtigaaga aan garan karaa inay aan waqti dambe iska tahay waa kaaga madcelinaya waqtigaaga hadii aan ku bilowno aan doodan aan la isku hayo oo la leeyahay dadka Britishka waxa u fiican inay Yurub ka mid noqdaan miiska kalena la leeyahay inay ka ay ka joogaan oo ay ka baxaan guridoodu istaagan baanu falanqaynaynaa laakiin haddii aanu focus ka saarno dhinaca immigrationka ama saameyn intee la'eg bay ku yeelan kartaa soomaalida kaba soo qaad Yurub oo kale ka soo guurto waddankan degan saameyn intee la'eg bay ku yeelan kartaa waa haddii aan Yurub ka baxnee kuwa halkan jooga sharciga haysta ama kuwa sugayaba haddii ay Great Britain go'aansato inay exit sameyso oo ay ka baxdo qaarada Yurub. بسم الله الرحمن الرحيم أبوك رفت وعد ما سنتهي هورت الرونتي شروع دا يوروب كي مادة مركة إميغريشن كلا إذا هذا سومالي دا كريما هنا دادك أجانب كوردان كنو اليوكي حتى دادك بريتش كا استعمالي يانفع دا شرعية بدن بدن آدو وناكسن وهاد إحنا قطع الله نوح حسن يوكي لا يدهي باجرو أو يوروب كسو بحي ودادكنا آدو استعمالان oo wax badan noo taray Soomaalida hadda for example 1998 ilaa hadda sharciyada dadka qaxootiga isku dhiibaya dadka wadanka degaya dadka soo guuray Yurub ka soo wada guuray sharciyadaas Yurub ay leedahay ayaa la isticmaalaa haddii dadka qaxootiga kuwaas isticmaalaan oo article 2 iyo article 3 waxaan jeedaa article 3 iyo article badan ay leeyihiin baa jira iyagu oo shuruuca oo qaxootiga ee badbaadintooda iyo maaragtay ee waxsiintoodaba anfaca marka runtii khasaare badan baa ugu jira Soomaalida kaliya ma aha ajnabi kordhan waxa ugu jira khasaare aad u weyn haday ka baxaan Ingiriisku ka baxaan maareeyay Yurub marka horta hadaan wax xitaa ku darsadaan ila hada dadka Soomaalida maqal iyo hada hadalkan waxaan ku guwaaminayaa qofka tiba haduu foodi kareen subaxi foodo oo ku foodo inuu wadanka inaan ka simid ahna Yurub way aad bay noo taaban doontaa inaga gaar ahaan Soomaalida ama Yurub ka soo guuraan ama xitaa ku Ingiriiska joogay qaxootiga iyo kulkan degan moogtahay haadaan bay aan dhinaca kale hadii laga fiiriyo qoloyinkan u doodaya ama hoggaaminaya haddii aanba magacaabo ku dhiirada Nigel Farage oo kala ka mid ah ma isleedahay hadday ku guuleysan arrintaas saameyn weynba ku yeelanaysa in xataa
qaxooti dambe wadankan soo galaan? Qaxootiga horta wuu soo gali markastaba, qaxootigu ma joojin karaan gelitaanka qaxootiga, hadday ka baxaan iyo hadday ku jiraanba markas uu soo gali doonaa qaxootigu. Laakiin sharciyada qaxootigu isticmaalayaan baa waxay ku soo koobmaysaa markaa sharciyada Ingiriiska, oo Ingiriisku ay xuquuq weeyeen. Iminka haddaad sharciyada Ingiriiska haddaad eegtid siday u saameeyaan dadka, waa sharciyo aad u qallafsan oo aad u adag moogtay, oon qofku shuruudaha buuxin karaynin. Marka la eego kuwa Yurub sharciyadooda marka la isticmaalayo, hadday tahay European Human Rights-ka iyo hadday tahay xataa free movement-ka familiga, dhaqdhaqaaqa familiyada Yurub isku gudba, waa ku aad u fiican oo nasteexo badan una naxariis badan dadka maaragtay qaxootiga ama dadka u dacgoonaya ama dadka imanaya. Iyagu dadka Nigel Farage iyo iyagu waxay ka fikirayaan danahooda gaarka ah, iyagu waxay ka fikirayaan meel yaro gaaban, waxay leeyihiin shaqooyinka dadkan badan ee qaxootiga aan qaxootiga ahayn, qaxootiga maa waxa ay iyagu ka cabanayaan waa dadka Yurub free movement-ka ku imanaya ee wadamada buurka ee Yurub ka imanaya, sida Romania, Bulgaria, Lithuania, wadamo badan oo Yurub ka imanaya iyo halkan imanaya Spain, wadamadaas ee shaqada soo doonanaya. Yaa iyagu waxay leeyihiin shaqaalihii minimum wage loogu talagalay bay hoos u sii dhigayaan, oo dadkii Ingiriiska ahaa shaqa la-aan baa ku dhacaysa. Iyagu xaggaasi ka doodayaan, iyagu xagga qaxootiga kama eegayaan. Aad iyo aad. Dhinaca kale haddayna fiirino dhinaca sharciyada, sharciyo badan oo waxaa jira maxkamadaha Ingiriiska oo kale, maxkamada ugu sarreysa oo kale, haddii senaario haddii aan ku siiyo ama case baan aan tusaale usoo qaato, aan dhaho case Hebel wuxuu ku guuldareystay maxkamadda sare inay waxaas ku xukuntay, laakiin abiil buu ka qaato European Court buu aaday. Haddii exitkan laga baxo, arrintaas meeshay ka baxaysa iyaduna? Why not? Wax kasta oo inkastoo horta muddo qaadanaysa, hadda iyagu waxay yidhahdeen haddii aan ka baxno Yurub waxay qaadan doontaa ilaa 2 sano in Yurub iyo Ingiriisku ay kala baxaan oo sistemyadooda iyo waxoodana kala baxaan. Laakiin waxyaaba waxaa jira taasoo kale adaan si kooban jawaabo iyagaas ka baxaysa markaaba yidhu meesha. Laakiin waxaa jira inan hadday ku jiraan xitaa Ingiriisku ina ka bixin sharciyo waxaa jira uu David Cameron hadda kula soo heshiiyey Yurub inteeda kale oo ay ka mid tahay for example dadka Soomaalida soo guura ama Soomaalida maahina dadka Yurub soo guura dhan halka yimaada ee raba inay dad keenaan, waxay isticmaalaan systemka Yurubianka dadka ay ku keenaan moogta. Marka kuwaas oo dhan hadda waxay rabaan inay third countryga, for example nin Soomaali oo Hollandiis baasaboor haysta halkan soo degay, wuxuu rabaa inuu qofka keenada Ethiopia, hadda marka haddoo kale way fududahay, aad iyo aad bay ku fududahda inuu shaqeeyo ma laga doonaya iyo inuu cadayn keena inuu shaqeeyo inuu waddanka joogo iyo inuu soo guursaday qofku soo guursaday moogtay guri iyo laguma xiro shaqo intaa leegma qaadataa iyo waxaasoo dhan. Hadda waxay soo wadaan hadday xitaa weli ku jiraan oo aynan ka bixin Ingiriisku inay kuwaasoo kale aada u xakameeyaan oo yareeyaan ay kusoo dabaalaan in shuruucda Ingiriiska oo kale lagu dhaqo dadka noocaas oo kale hadduu qofka keeniyo dibadda. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaliga. Dadweynahana waxaanu ku boorineynaa sida uu walaalkeen garyaqaanka u sheegnay, meeshii danteenu ku jirto in loo codeeyo. Dabcan codayntu waxay bilaabanaysaa qofkii foodi karaa inuu foodo, qofkii foodi karaa inuu foodo, qof walba British-tiisana foodi kara soo ma? Ha, iyo qofka xataa indifferent-ka haystuu foodi karaa. Indifferent-ku way foodi karaan. Ha, hadduu rajiskareysan yahay, laakiin waa inuu wada rajiskareysan yihiin, waa inay already warqado haystaan ay ku foodaan moogta berri. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Adduun haysan waa leed hadda. Aad baad u mahadsan tahay mudane. Okay, madam. Aad baan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga. Waa kaasina wuxuu ahaa garyaqaan Maxamed Cige oo ka tirsan Aadanan Co Solicitors oo alaaba barnaamijyadeeda dhinaca shuruucda nagala qayb qaatay. Aad baan uga mahadcelinaynaa. Daawadayaasha, waxaan leenahay waad maqlaysaan haddii aad indifferent haysatid iyo haddii aad British citizen tahayba oo aad warqadii codaynta haysatid, waxaanu boorineynaa inaad codkaaga muujisid. Waxaa laga yaabaa codkaaga aad la baaqatay 10 qof oo idinka baaqday in lagu kala badin karo, marka codkaagu miisaan buu leeyahay dimuqraasiyada jidkeeda mari. Codee baanu ku leenahay Brito insha allah. Dabcan dee qofkii aan hore isu rajistar garayn oon warqadii codaynta haysan uma suuroobeysa inuu ka qayb qaato, laakiin waxaan rajaynaynaa inta haysata oo diyaarka ahi inay iyagu ay codadkooda bixiyaan tuma Brito haddii aan la idmo. Yurub oon kasii mid noqonaana. Dhinaca kale haddii laga fiiriyo ganacsiga oo kale,
Barack Obama madaxweynaha wadanka Mareykanka wuxuu yiri hadii ay dhinaca ganacsiga tahay Britain waxay galeysaa kiyuga safka ugu dambeeya saameyn baan ugu yeeshaa dad badan oo ganacsataa baanu leenahay oo u kala goosha saameyn kale ayaan ugu yeelanaysaa runtii iyada laftigeedu dhinaca immigrationka waad maqlayseen dhinaca reer guuraanimada asal ahaan anagu soomaalida waxaana dad iska reer guuraayo meel walba qaraabo kuleo xagga u guuri karo xagga u guuri karo taas la keeda caqabado badan baa laga fiirinaya marka dhaqanayan iyo meeshan ka soo jeedno iyo sida ay noo saameynayso markaanu aragno waxaa la boorin karaa runtii laguna dhiirin karaa in la dhaho soomaalida dantooda waxay ugu jirtaa inay u codeeyaan britain inay ka mid ahaato qaaradda yurub balse dooda labadada dhinac ba aanu idin tusno farsamo yaqaankayga ayaan ka codsanaynaa bal hal dhinac oo dooda ah bal inaad la daawataan And I think that there's a real question here that you're being asked to make a decision that's irreversible we can't change it we wake up on Friday we don't like it and we're being sold it on a lie because they lied about the costs of Europe they lied about Turkey's entrance to Europe they lied about the European army because we've got a veto over that they put these in their leaflets and they've lied about this here tonight too and it's not good enough you deserve the truth you deserve the truth how is it having more control if you have less money in your pocket, as Martin Lewis, the money expert, says? How is it having more control if we have a recession, as the Bank of England and the IFS say? How is it having more control if we're not invested in the schools and the hospitals and the GP practices? How is it having more control if Karim can't get a job because local employers are suffering? How is it more control if there's double the immigration as there would be under the Australian point system? How is it having more control if there are businesses from China, India, America choosing Germany and France over London? How is it having more control if there are young people starting for the opportunity that we have? There is nothing patriotic about a lack of a plan as to what even would happen if we came out. There's nothing patriotic about putting people's jobs at risk. There's no going back on Friday morning if you're, and your decision could cost someone else their job. And the economists, the scientists, the business leaders, the trade unions, the health professionals, they all agree that Britain is better off in. You are better off in. There is nothing more positive than having a stronger economy, supporting jobs and opportunities. And that's why I believe you should vote Remain. Thank you. aad iyo aad buu mahadsan yahay farsamo yaqaankeena cabdisamed oo dhinaca farsamada noo soo gudbinaya dabcan dooddu waxay ahayd dood kulul si kale weyn haddii loo fiiriyo runtii annaga soomaaliya dad ka daawanayo kale ama soomaaliya ahaanba waxaanu ka badan karnaa wax badan dadku iyagoon isku fikir ahayn oo kala duwan in la doodo nin walba isku daya inuu qanciyo qofka codka laga raadinayo war sidaanaan heli karnaa kana u dhowo war sidaanaan heli karnaa kadibna qofku uu doorto meesha uu isleeyahay aleela halkaasa reer kufur rub ka daayay waa dimuqrasigu marka ay qurux badan tahay waa markaasoo kale wax badan waa laga baran karaa labada doodood qodo waxay leedahay ku doodaysaa dabcan saad u maqlayseenba danta dadka britishka ah ayaa ku jirta hadday dhaqaalo noqoto hadday shaqo noqoto hadday ay mustaqbalka fog noqoto inaan ka sii mid ahaano qaaradda yurub waa together inaan qaybtaas dalada weyn wada harsano bigger baanu ku nahay sidaasaan ku murqweynaa sidaasaan noogu jirtaa ana ganacsigooda iyo wax walba aan isweydaarsano qolona waxay ku doodaysaa in ma rabno in britain great britain waddanka la yidhaahdo oo baraadka isla qab weyn in sharciyadooda laga soo dejiyo magaalada brussels oo go-aamadooda halkaas oo naloo yeeriyo waxaan qaban lahayn oo si kornalo kaga xukumo waxaanu nahay independent country waddanka shanaad oo adduunka dhinaca dhaqaalaha nahay annagaa isku filan bay qolo ku doodaysaa annagaa shaqo abuuranayna annagaa wax soo saaranayna annagaa ganacsi u dhoofinayna laakiin adiga daawanayo sidee baad u aragtaa british baa tahay haddii aad ingiriiska joogtid fikirkaaga sidaad u aragtaa haddii aad adduunka kale joogtidna cashar noocee ayaa laga baran karaa doorashooyinka noocan oo kale ah oo labada doodoodba inta lasoo dhigo lagu tartamayo qofkaas quluubtiisa sidii loogu guuleysan lahaa annagaa sidaan ku roon iyo annagaa ku roon iyo intaa idinka qabanayna kaasna intaas iyo intaasoo kale inta sheegto qofku markaas go-aan gaaro uu fikiro u dhaho aleelahay halkaasaa danteeda iigu jirtaa
sida baad u aragtaa waad soo wici kartaa qadka taleefanka fikirkaaga waa soo laweynayna laakiin waxaanu boorinaynaa haddii aad British tahay aad barnaamijkan daawanaysid waa berito 10 subaxnimo furmaysaa ilaa iyo 10 habeennimona way furaanaysaa xaafadahaaga laibrariyada baa laga fuudgaraynayaa marka waxaan leenahay ka qayb qaado haddii aad horey isu rejistar garaystay oo warqadii codaynta aad haysatid berito tag codkaagu waa muhiim iyo inaad shacuurtaada iyo dareenkaaga iyo adigu sidaad u aragtid waxa laga doodayo saameyn waxay ku yeelan karaan adiga iyo mustaqbalka caruurtaadaba hadday ahaato dhinaca sharciyada hadday ahaato dhinaca qaxootiga hadday ahaato dhinaca dhaqaalaha ganacsiga siyaabo badan bay noo saameynaysaa bal dooda dhinaceeda kalena aan ka fiirino dad badan oo iyagu muslim ah oo loo arko role model ama dadka lagu daydo baa iyagu isu yimid fikirkooda oo boorinaya in loo codeeyo yes aan ka mid ahaana qaaradda yurub bal nala daawado Staying in the European Union gives us the opportunity to defend and extend the rights of people at work. It means workers' rights protected. 4 weeks paid holiday entitlement. Rights if you're on a temporary contract. Protection on how many hours we work. Maternity leave, paternity leave, anti-discrimination law. The EU is the guarantee of those rights. A lot of jobs depend on it. It makes us more secure. A vote for Remain means jobs and opportunities. You're voting for a future where we can make jobs more secure, we can create more jobs. We are stronger when we stand together. To think very carefully about this and vote to remain on the 23rd. Wa Britta hadii aad leedmo waa 23-ka waa mar shaqooyin iyo horumar waxa lagu leeyahay joog Britain Europe-taada ka mid noqo. Bal qadka taleefankan fiirinaya bal qofka u horeeyaan qadka sii. Hello, assalamu alaykum. Alaykum salaam. Ayo walaashay magacaaga meesha ka saadlays? Magacaaga lana ma ka sahlaya deeqay salaam baa la yiraahdaa. Deeqay Britain ma codeynaysaa? Waxaan u codeynayaa inay naga baxaan baa rabnaa. Inaad Yurub ka baxdaan? Inaad Yurub inaan ka baxnaan rabnaa oo aanu dadkaas oo idinka horey Ingiriis aad goolu u goosataan. Nolosha nagu cidhiiriyaad. Waxaan u codeynayaa inay ka baxaan. Maxaad sabab uga dhigaysaa? aan sabab uga dhigayaa waad aragtay soomaalidii maasha allah dee waddanka weyn ku badanahay guryaha cidhiir bay ka dhigeen dadkeena waddanka joogaana british weyn u badanahay wax yar yaroo unoodo yurub badan ka soo galaya soomaaliya way jiraa laakiin ma badna marka waxaad leedahay yurubiyankana nool ku soo fasaxay soo galaya guryaha cidhiiriyeen waad aragtay guryihii nagu cidhiiriyeen yaa marka waxaad leedahay anagu soomaali baa nahay meesha waa degnay laakiin yurubiyanka haddii la soo dayay anagu soomaali baa nahay meeshan waanu ku badannahay meeshinka waddanka degan aad iyo aad baad umahadsantahay waxaa nala fiican inay naga baxaan aad iyo aad baad umahadsantahay deeqa fikirkaaga xaq baad u leedahay deeqa waxay tiri xebti bay nagu soo ku baareeyeen reer yurub marka waxaanu jeclaan lahayn annagu soomaali baa nahay degnay ina la keceliyo inta dambe waa qofka ku xigaan fiirinaya halo asalaamu calaykum alaykum salaam brada ahla wasahla walaalkay magacaaga meesha ka soo hadlays cawaale waa ku salaamaya magacaygu cabdullaahi garaad waxaan ka hadlayaa west london berina waa codeynayaa cabdullaahi maxaad u codeynaysaa haddaan ku weydiin waxaan u codeynayaa remain yurub baan u codeynayaa inaan yurub kusii jirno maxaad ku dooratay haddaan kusii weydiiyo waxaan ku doortay brother anigu aan member of the labour party xisbiguna ma rabo in laga baxo aad iyo aad baad umahadsan tahay marka anigu waxaan isleeyahay haddii laga baneeraartay keenaysaayo in import iyo exportiga yurub aan geyn jirnay oo dhan baa baaba'ayo dhaqaalaha waddankana hoos bu gelaya deeqa oo adiga ka horreysay waxay tiri annagu dad soomaali aan nahay guryaana la siiyey waa deganayn yurubiyan baa nala ku soo fasaxay xebti bay nagu ku baareeyeen ha nala ka celiyo oo aan ka baxna qaaradda yurub sidee baad u aragtaa fikirkaas may anagu mowqifkaa ma qabo cawaale ma qabo inaad eero waqifkaas waxaan qabaa haddii yurub aanu ka baxno warshadihii ingiriiska wax soo saaray oo yurub geenaya xaggee geenayaan su-aal aad u fiican waddanka aadihiisu yurub buu ku xidhan yahay warshadaha talyaaniga jarmalka all yurub oo dhan business baan ku leenahay marka ay laag in lagu sii jiro warkeeda kooban aad iyo aad baad umahadsan tahay waa fikirkaagana waan soo dhaweynaynaa importiga iyo exportiga iyo xisdhaafsiga iyo yurub inay kala ganacsato dabcan waxaa mar walba u roon inay ingiriisku kasii mid ahaado soomaaliduna dee waxay ka dhex shaqaysataa waa warshadahaas iyo ganacsiyadaas badan marka waa buurinaynaa fikirkaas ah
in ay Yurub ka simid ahaato laakiin choice-kaaga adaa iska leh codkaagana adaa iska leh ee daaqa waxay tiri xabti waxa lagu soo kubaarayeen reer Yurub ya ana la kaceliye an ingiriiska kaliye joogno ee ayadana fikirkeeda iyada xaq u leh een waxa kale la eegaya runtii dhinaca human rights-ka dhinaca shuruucda dhinaca immigration-ka hadii een European rights-ka hadii dhinaca qofaan ka wareysan doona runtii arintaas expert ku ah een laakiin dhinaca sharciyada saameyn noocay ku yeelan kartaa arintaas ma la oran karaa hadii Yurub laga baxo een khatar bay keeni kartaa bal qadka telefoonkan fiiri qofka xiga halo salaam aleykum halo salaam aleykum aleykum salaam walaal ha magacaaga meesha ka soo hadlaysaa walaal aleykum salaam walaal soo dhawow magacaaga meesha ka soo hadlaysaa waa muqdisho jeeray maxaa mas'uuliyadda muqdisho doorashooyin baa landan ka dhacaya maxaa laga baran karaa wasleeda waxaa laga baran karaa niyow horta dadka soomaaliyeed jiraan laga aan la mid nahay marka haddii midowda Yurub ay ka go'do dalka ingiriiska macnaha waxaan iska leeyahay cilaaqaad badana sida export importing wax baasaboorradii sidii loo kala gudbi jiray wax badanaa joogtay saasaan aaminsanaha marka dadka soomaalidaan ku ra'yi nahay oo yacni maanta qofka ingiriiska ka tago inuu scandinavianka mari karo jarmalka dhulkaas ilaa talyaaniga tegi karo laakiin hadday ka go'do yacni warqad duuniya in la weydiiyey noqonaysaa ma fahanta aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad baad umaadsan tahay walaalkii muqdisho kasoo hadlaya runtii fikirkaagana aad baan usoo dhaweynayaa isguurku waa muhiim qof ku xigaan fiirinaya halo asalaamu calaykum ha walaashay magacaaga meesha kasoo hadlaysa walaaladan baan kasoo hadlayaa niciima la yidhaahdaa niciima adigoo aada u mahadsan khayr allah ku siiyo codkaaga kor u qaada waanooga waa iska rabadaane laakiin si fiican si aan kuugu maqalno fikirkaagana soo daa walaal waad mahadsantay malaa telefoonkayga yara wiiga waan ku salaamayaa cawaale horta rabadaan kariim altaa ka duwan baan kugu salaamayaa horta waa wa facebooka naloo soo galaya barol maalmo dhan baana halkan ka wareersanayn ay siin gursiin walaal inaan ku arko way fiican tahay taas oo ilaahay dhoo kaasoo nabad celiyey talabaadee kale Yurub baad ka hadlaysaa I think so kolley Yurubiyankan isu soo guuray waxaan u malaynayaa ingiriiska waad garanaysaa 2003-gii iyo 2000 wixii ka horreeyey dee waxa xitaa benefitkoodu wax kar u ahaa dadka xitaa dhoolka noloshan hoose ku nool wax kastoo dhami way hooseeyeen marka iminkana waxaa laga yaabaa kolley Yurubiyankan badan ee kusoo kusoo noqday ee degan waddanka dee isli rabtana way nagu leeyihiin maxaana dhaqaalo badanna wadanadoodii ugu baxaa dee way la socdaa nimankan way ogyihin transferka manide goor walba soconaysa ay hobso anigu waxaaban beliifsanaa inay iska baxaan nimankani oo aanay wax inaga dhibaata inoo keenay balse bicouse dadkii waddankan ingiriiska ahaabaa guryala wada homlisa dhaqaalahooda wiig noqday markaa u malayn maayo inay wax problema inoo keenaysa anigu saasaan beliifsa aad iyo aad baad umaadsan tahay naciima waa ka xumahay codkaaga runtii aad buu u hooseeyey laakiin fariintaada waan qaqlay waadna ku mahadsan tahay fikirkaaga aad baan usoo dhaweynay aad baan kuu salaamayaa naciima waxay tiri qaybteeda ugu dambeysay way ka bixi karaan wax dhibaataana umalayn maya in dhinaca soomaalida naga soo gaarayso haddii soomaalida waxaa la dhahaa dad reer guuraa ah oo aada isugu safro oo isa soo booqda haddii ay ingiriisku ka baxo Yurub xanibaad nooceeyaa ku iman karta maxay noqon kartaa dadka familiyada la isu imanaya oo mid Sweden ka yimaada iyo mid Finland ka yimaada iyo oo familkiisi oo kale inta halkan shaqo ka hela familkiisi oo kale dalban kara waad maqlaysheen immigrationka aad bay u adkaanaysaa inuu yiri maxamed cige oo ahaa expertiga dhinaca immigrationka siyaalo badan marka loo fiiriyo dhinaca shaqada shaqooyinka laborka ah oo aad adag baa soomaalida inteeda badan oon akademiga ahayn ka shaqaysataa taasina waxay wax badan ku xiran tahay adduunyadan kala rogmaysa iyo Yurubiyankan kala ganacsanaya laakiin haddii ay shaqooyinkii soo koobmaan oo ingiriis isagu isku tashado dee ma dhici kartaa inay shaqola-aani soo baxdo oo ma dhici kartaa markaas in safka aan gadaal ka soo galno annagii aanu ku shaqo weyno saameyn nooceega ka yeelan kartaa dhinaca sharciyadoo kale dembi haddii uu qofku galo oo maxkamadda Royal Court of UK haddii uu ku qanci waayo European Human Rights Court buu laftigeedu dalban karaa abiil buu qaadan karaa taasi soo meesha kama baxayso haddii aanu Yurub ka baxno
لنا عقوحتيكو كلا أرتيكل فور and مس أرتيكل توب وها مهبو and أو هيومان رايت كلا سكوسي شرعي وين أو يوروبيان كبعيان و و يوروب كان كبحة وحي كلا وهو هيومانيتيريان إيو إيو إنا قفك سكتشو كرا أنت ودن كمرحلة دي سو بدليسو تاسو كلا سو سامين كو إيمان ميسو and وحي الله بدن بجرا and وحنا ندين سو ودنا كليب ضد بدنه and رول مودلا أو ضل يقانا أن الله صح ولا يو دمان تود مسلم فكر كود سيد وأركان لكن وصل وين يا دين عينك على تلفنا دنا هلا السلام عليكم هلا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته رمضان كريم عوالي ولا الكي وك سلام رمضان كريم ولا شيء صدو وادو هاي مرعي وحليد على فعلهم محمد أيالي رهلا فكد دلعك ليبتو فادو صلوا حقك صلوا انا وحا يلت هي ان يوروب لو سي جرو ان كو جرو يوروب انا كو جرو ايا جعل هي دوبته وحا واي يوروب هدي لغه بخو ديباته بدن ايا ايمانيسو شقوين حتى ويران هيا انجليز كو و كو خران هي ورشده حتى انجليز كو يال بدن او ان كا غورا ما دخي كرت هدي او لغه بخو يوروب مرك انا وحا يلت هي ان يوروب لو سي جرو ايا جعلان لها ان شاء الله adi aad baa ma sadaa fadhu and wa valid point wa qodob meesha ku jira and hadii and Europe ay baxdo and kambaniyada ninka karanka ganacsiga ama shirkadaha waaweyn leh dad ganacsigooda waxay u raranayaan meeshaas kootaka dowladooda kale isugu tageen and ama intaas oo European country and 24 members miyaa la dhahay hadda waliba si badanayo laga yaabo and inay wadamo kale ku soo biiraan ganacsiga waaweyn inuu halka ugu guura laga yaaba oo ay Britain lafteedu caqabad taas ku noqoto shaqadu yaraato marka waa qodob meesha ku jira een muhiimadu waxa weeye inaad codaysid waan boorineynaa inaad remain u codaysid sida in dadka intooda badan oo ama ethnic minority lagu tilmaamo ama dadkan adigu een asalkooda ajnabi ka soo jeeday lagu tilmaamo badidoodu waxay u codaynayaan in aan Europe ku jirno een adigana waxaan kugu boorineynaa hadii aad daawanaysid barnaamijkan oo aad codki kaarka codaynta haysatid een inaad ka qayb qaadato codaynta subaxii 10 o'clock ilaa 10 habeenimo ay frontay library-ga xaafadada ayaa tii karta codkaagu waa muhiim waxa laga yaabaa codka lagu kala raayay inuu yaa kaaga banoqdo marka ha u deema laan baleen arintaas ka qayb qaado waana boorineynaa inaad een qofal baa xil iska saaro waxa waa nasiib darro laakiin hadii aadan hore isu sii register gareen oo aad kaarka codka haysan hadda waxba kama gaartid laakiin insha Allah 10 ku noqoto doorashada dambe udiyar garow codkaagu waa muhiim een waxa kale iyadana la fiirin kara hadii ba lagu darmaba waa maxay qasaarayinka soo food saari kara een anaga kala maxaa soo food saari karta hadii ingiriisku waxaan leeyahay aan dhahay haduu ingiriisku go'o goonidiisa u istaago oo dad ay hoggaaminayaan een national franchise ah oo nin aan ku dhirada fikirkiisa aan cidna kala gaban oo ku dhirada inay nima garantiga in la joojiyo oo anti immigration ah oo cadeystay macnaha inuu ka soo horjeedo een Soomaalida badan oo halkan soo galeysa saameyn noocay ah ugu yeelan karta hadii een dad sugaya ay jiraan family reunion wax la yiraahdo ama ehelkoodi iyo qaraabadoodi in loo keeno ninka doonaya inuu gabar soo guursado oo wadankii tago soo galiyo saameyn inta laag bay ku yeelan karta marka khatar badan ayaa jira een waxaan isku dayaynaa runtii inaan een daawano kilib kale oo dad muslimiina la isu geeyay ay fikirkooda soo gudbinayaan laakiin adigu hadii aad daawanaysid barnaamijka fikirkaaga waa soo dhaweynaynaa qaladka taleefankana waa soo dhaweynaynaa een waxaan leenahay runtii muhiim waxa ah inaad idinku ka qayb qaadataan barnaamijka oo aad birito codkiina aad ku dhaqaaqdaan een dhinaca taleefankan eegaya insha Allah waxaa khadka noogu soo jira mar dhow aanu wareysan doonaa Axmed Khayre oo ah garyaqaan Soomaaliyeed oo dhinaca human rights-ka wax badan ka bartay asaga ayaana weydiin doonaa saameynta ay ku yeelan karto dhinaca sharciyan haddii Yurub laga baxo waxaan kaloo isku eegi doonaa dad role model oo la isu aruuriyey iyaguna fikirkooda soo gudbinaya laakiin khadka taleefanka hadii aad Britain joogtid birta xaq baad u leedahay codkaaga dhiibo waa muhiim ayaanu leenahay waxaad ku codayn kartaa library walba xaafadaada ku yaala 10 subaxnimo ilaa 10 galabnimo codkaaguna waa muhiim waxa laga yaabaa
codka lagu kala guuleysanayo inuu kaaga noqdo marka ka qayb qaadan leenahay waa democracy in action yaa aan ka qayb qaata ayaanu leenahay aan bal clipton aan idin soo wadno waa daawan doona laakiin mar labaad baan ku celinaya codka lagu kala guuleysanayo waxa laga yaabaa kaaga inuu noqdo waa democracy-ga action-keeda ka qayb qaado oo berito ama shaqada kadib ama shaqada ka hor ilaa 10 habeenimo way furan tahay bal iminkana aan nala daawada dad role model ah iyagu isku dayaya oo dhammaanta muslimiin u badan oo isku dayaya inay farintooda soo gudbiyaan On the 23rd of June, we vote on our future with the European Union. As British Muslims, we believe our future is more secure inside than out. I'm voting in because of my job. Because the EU protects workers' rights. Because the EU protects women's rights as well. The EU provides me freedom to travel anywhere I want across 27 countries. The EU provides massive funding to our universities for research. I'm voting in because the EU is at the forefront of protecting our human rights. It's kept peace between our nations for over 70 years. I'm voting in because of stability and security. I'm voting in for the future of our children. Because I believe in going forwards, not back. Together, we will fight for more. Vote in on Thursday, the 23rd of June. aad buu mahadsan yahay farsamo yaqaan cabdisamed oo clipahaas noo soo diyaarinaya waxaan isku dayaynaa runtii different dhinacyo badan oo kala duwan inaan tusno waxaana boorinaynaa mar walba ayaa codkaaga iyo fikirkaaga adiga iska leh laakiin waxaan boorinaynaa inaad yes u codaysid waxaan more importantly waxaan aada u boorinaynaa inaad codkaaga dhiibtid qadka taleefka hadda waxaa noogu jira axmed cali maxamed khayre oo ah garyaqaan soomaaliyeed oo wax badan ka bartay sharciyada caalamiga isaga ayaana weydiin doonaa qadka waan usoo noqon doonaa isaga ayaana weydiin doonaa saameynta ay ku yeelan doonto soomaalida dadka immigrationka ah gabadhii horeo kaloo tiri deeqa oo la tiri war anagu dalka waa degannahay british baannahay guryo waaweyn baan deganayn yurub haddiina la kusoo fasaxo yaa guryihii baa nalaka saaraya waa nagu xebta yar baa nala kusoo ku baaraynaya fikirkaasi dabaad u aragtaan idinka laftigiinu ma codaynaysaa beri yaad u codaynaysaa sababta aad ugu codaynaysana maxay tahay oo aad ku dooratay fikirkaaga waa soo dhaweynaynaa nala soo hadal ayaana ku leenahay meelaad joogtaba oo ka qayb qaadan kartaa barnaamijka nambarkaas unbaad soo wacaysaa adigoo sheegaya cidda aad u codaynaysid iyo sababta aad ku dooratay aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddana waxaan u gudbayaa axmed cali maxamed khayre oo ah garyaqaan soomaaliyeed oo wax badan ka og arrimaha human rightka iyo immigrationka mudana way maqlaysaa u malinaya aad baan kuu salaamaya oo garan karaa ramadaan waqti shaqa kasoo baxday aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga laakiin arrintan adiga expert u ah haddii aan dhowr su-aalood kaa weydiiyo haddii aanu yurub ka baxno ingiriis hadduu yurub ka baxo dadka immigrantiga saameyn noocee bay ku yeelan kartaa horta ingiriiska hadda hadday codeeyaan oo ay dadka aftidaan u codeeyaan inay baxaan aftidaan waa talo oo ma ahan legal binding wax sharci ahaan oo dowladda ku qasbantay inay raacdo laakiin maadaama ay culay siyaasadeed leedahay ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waxaan raaci doonaa talada dadka oo go-aankay gaareen dadka macnaa marka waxaa tallaabada koowaad oo la qaadaya waxay tahay dowladdu waa inay laasho sharciga 1972 soo baxay oo ay uga mid noqotay midowda yurub oo ururkii oo qaybtii ka horreysa ka mid noqotay markaas kabacdina ay warqad u qorto qoraal u qorto midowda yurub oo ay leedahay qodobka 10-aad oo heshiiska uu ka dhisan tahay midowda yurub ayaan cuskanaynaa waxaana rabnaa inaan ka baxno macnaa markaas laga bilaabo waxaa u bilaabanaysa 2 sannadood 2 sano oo wadahadal laga gelayo marka xiriirka ka dhexayn doona dowladda oo britain iyo midowda yurub macnaa 2 sannadood marka oo wadahadalku socdo sideedii ayay wax walba ahaanayaan oo tusaale ahaan shuruucdii midowda yurub weli way qabanaysaa ingiriiska dadkii joogay sideedii ahaana waxba isbedelayaan 2 sano haddii heshiis lagu gaaro marka waxay noqon doontaa heshiiskaas la gaaray ayaa lagu dhaqmayaa haddii la gaari waayana 27 kale oo dal oo ku hartay midowda yurub ayaa waxay awood u leeyihiin inay waqtigii kordhiyaan haddii marka waqtiga kordhiyaanna wadahadalkaa soconaa sharcigu sidii usii qabanaa haddii marka ay kordhi waayaanna macnaha xubinnimadii ingiriisku meeshaas ay oo dowladda britain ay ka ahayd xubinta
midowga Yurub meeshaas ayay ku dhab ay ku egtahay markaas macnaheedu markay waxay tahay markaas laga bilaabo shuruucdii ma qabanayso een waa in marka oo sidii ka yeelayaan go'aan oo waddankan u gaaray marka heshiiskaas hadda oo ay soo gaaraan Yurub iyo Britain oo wada hadlaya macnaheedu waa in baarlamaanka Ingiriisku ansixiyo sida marka hadda ay sheegeen qoryahan oo ku doodaya ama wada in Ingiriisku uu ka baxo midowga Yurub waxay yiraahdeen dadkii horey u joogay oo dhalashada Yurub haystay oo hadda lagu qiyaasay qiyaasi u dambeysay 1.8 milyan oo qof macnaha ma saameyn waxaan dhihi tagay raalliga ahow 3 milyan ay ku dhow yihiin macnaha laakiin 1.8 milyanku waa dadka Ingiriiska ah oo dibadda ku maqan oo wadamada Yurub oo ka shaqaysta oo ku maqan macnaha marka dadkaas hadda jooga ma saameyn ay soo yiraahdeen waxaan ka hadlayna waa dadka dambe oo wixii markii sharci uu hirgalo oo ma aan ka baxno kabacay dadkii yimaada waay aad iyo aad dabcan waa sidaad noogu kala dhigtay haddiiba uu prime ministerku ogolaado oo sharcigani dhaqan galo waxa uu dhaqan galaa oo fulahay waa 2 sano kadib iyadoo markaas la sii kordhin karto laakiin haddii aynu ka qaadanaba inuu dhaqan galay oo ay sidaas ingiriis uga baxay qaaradda yurub dhinaca dadka qaxootiga oo kale maa maxay qorshaha ay raadinayaan aan qolooyinka doonaya inay Britain gooni u go'do saameyn noocee ay ku yeelan kartaa Soomaalida iyo isku safarka qaaradda Yurub iyo ninka Soomaaliga ah oo European citizenka oo halkan joogo ka shaqeysta saameyn noocee ay ku yeelan kartaa horta wax badan waxay ku xirnaa doonaan wada hadalka dhex mara dowladda oo Britain iyo Yurub horta iyaga rabaya ka maqan dad kale Yurub oo meeshaan jooga macnaha marka laakiin hadaan tusaale u soo qaadan wadamo horta weli midowga Yurub oo waddan ka baxay ma jiro macnaha jasiirad yar oo Greenland la yiraahdo oo ka tirsanaa jirta Denmark ayaa markii madax banaani ay siiyeen Danishku yiraahdo waa ka baxnay laakiin dal ma aha laakiin waa markii koowaad oo waxay noqonee uu dal ka baxo macnaha marka wadahadalka iyo qaabka u dhici doona lama oga laakiin waxaa tusaale laga qaadan karaa dalka Norway oo iyagoon ka tirsanay midowga Yurub wadahadal la galay dowladdan wadahadalkoodiina wuxuu noqday inay ogolaadeen suuqan oo midaysan macnaha common marketka common marketka marka shuruudaha ku xiran waxay tahay hadaa common marketka rabto oo suuqan 500 milyan oo qof haddaa rabto inaa isticmaasho oo u dhoofsato waa inaa shuruudaha ku xiran ay ku xireen Norway waxaa ka mid ah inaa ogolaato isku socodka dadka oo xorta ah macnaha dadka hadda waxyaalaha ka cabaadayaan waxaa ka mid ah isku socodka dadka ani marka waxaan isleeyahay tan oo haddii marka inta la kala baxo oo heshiiskaas lagu heshii waayo macnaha waa laga yaabaa saameyn ah inay noqoto in fiisa la isku soo rogo in oo waxyaalo badan la bedelo laakiin nimankan hadda ku doodaya ka bixitaanka waxyaalo badan oo aan sax ahayn ay ku doodaana jirta dowladda Britain haddaba xubin ma ka aha xuduudaha isku furan oo heshiiskii Schengen banaanka ka joogtaa oo iyaga markii waddankeeda la imaanayo dadka baasaboorka inay tusaan waayo ana xataa dadka Yurub ah markay soo galayaan waddanka baasaboorkooda in laga fiiriyo waaye markay baxayaan baasaboorkooda in laga fiiriyo oo xitaas kuma jiraan arrinkan kale oo ah qaxootiga iyo ammaanka iyo securitygana opt out ka istaan oo kama qayb galaan oo tusaale ahaan haddii hadda ayaan dhihin qaxootigu badan markuu kusoo batay Yurub markii la lahaa loo qaybiyo wadamada qasna loogu qaybiyo Ingiriisku kuma jirin horta iyaga banaankay ka joogaan marka faa'iido waxay haystaan in ay faa'iidadii oo midowga Yurub oo ah 500 milyan oo suuqan ay isticmaalaan oo iskaashigeena ka faa'iideystaan waxyaabuhu laga cadaadayo inay banaanka ka joogaan marka ani waxay ila tahay saameyntaas wax badan waxay ku xirnaan doonaan wada hadalka oo 27 waddan oo ku hara midowga Yurub iyo Ingiriiska dhex mara waxayna ila tahay inay ku qasbanaan doonaan in uun heshiis dadka dhan wada qanciyo sababto iyagasina hadda ka dhawaajiyey 1.8 milyan oo qof oo Ingiriis ah degan wadamada Yurub oo Spain iyo Faransiiska iyo wadamo fara badan degan dadkii kalena meeshaanay joogaan tan kale oo la sheegana waxay tahay 200,000 oo qof oo European ah ayaa isbitaalada iyo ka shaqeysa oo dhaqaatiir iyo nurses ah isbitaaladana iskuulladana waxaa la sidoo kale ayagana 200,000 ka shaqeysa macnaha marka horta dadkii joogay inay saameyn ku yeelanaysa uma malaynayo laakiin dadka soo socdana hadday oo heshiis la gaari waayo waxay noqonayaan in fiisihii lasoo celiyo oo sidai ahaan jirtay markaa rabta inaa waddan Yurub aado inaa fiisa dalbatid iyagana markay imaanayaan inay fiisa dalbadaan
aad iyo aad baad umahadsantahay. Ugu dambeyntii, dad badan oo la yaqaano oo magac dheer bulshada ku leh ama garyaqaano ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaan baa inta soo istaagay yiri anagu waxaan ku boorinayaa in ama ha la raaco aan dhaho ama yaan la raacin yurub aan dhaho. Marka adiga haddii aan ku weydiino, yaad raacsan tahay, maxaad si ku boorinaysaa bulshada? aniga waxay ila tahay talada ugu fiican inay tahay in Britain ay kusii jirto Yurub. Sababta ugu weyn oo hadda tusaale ahaan dadka Soomaalida iyo weliba dadka ajnabiga markaa fiirin aan qaas u leeyahay waxay tahay wadamadan kerikelida ah, macnaha waxaa laga yaabaa wadanka inuu madax ka noqdo inay qabsadaan koox ama cunsuriyiin ama xad jir ah oo hadday iyagu kaliyeystaan oo wadankaas ay qabsadaan oo baarlamaankii iyo oo dhan inay waxay rabaan samayn karaan ayday karaan dhulka sharciyada qaar kaa unoqonaynaa sharciyo kalaan soo rogaynaa. Laakiin hadda macnaha kamid ahaanshada oo yurub laga mid yahay faa-iido lagu haystaa waxay tahay maxkamadaha yurub iyo shuruucda yurub ayaa ilaalinaysa dowlad kasta oo marka wadanka ka dhalata timaada oo ujeedo kasta leh macnaha waxba badan ma ka samayn karto oo sababto ah awoodo ka waaweyn oo ilaalinaya jirta. aniga waxay ila tahay inay danta ugu jirto in lagu jiro tan kalena fursadda kale oo caruurta oo kale iyo dadka kale ay haystaan waxay tahay ilmihii markay jaamacadda meesha uga baxaan macnaha 27 wadan ay u shaqatay karaan ay tagi karaan ay aadi karaan jaamacadooda wax ka soo baran karaan oo hadda arday badan oo soomaaliyeeda romaani iyo hangari iyo caafimaad ka soo bartay markay hadda ingiriib ay yimaadaan oo london yimaadaan ama britain meel kamida yimaadaan iyagoon waxba shuruud lagu xirin ay hore shaqo ka bilaabaan. laakiin haddii laga baxo macnaheedu waxay noqonayaa inaa imtixaan cusub iyo qorsho kale mid kale inuu yimaado. marka aniga talada iyo jawaabada aan soo jeedana waxay tahay in laga mid noqdo oo dadkii qofkii codayn kara uu codeeyo inay dowladda britain ay kasii mid ahaato midooda yurub. aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, aad baana kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga mudane. Ramadan Kareem brother, aad baad umahadsan tahay. waad maqlayseen fariintaas aana kusoo gabagabayneynaa barnaamijka. muhiimadda ugu weyna waa inaad berito codaysaan insha allah. isticmaala bawarka ama awoodda cod ood adigu aad leedahay ama codkaaga awooddaada siyaasadeed adigu aad leedahay, hubina inaad xuquuqdaada ku ilaashato codkaaga. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.